kuwaas oo dhaawac soo gaaray midna garabka ayuu ka dhaawacmay midna wuxuu ka dhaawacmay dhanka muruqa kulankii everton toddobaadkii lasoo dhaafay ay wajaheen si walba xidiga la yiraahdo alvi mosen ayaa kusoo laaban doona dhibaato uu qabay arsenal ayaa rajeynaysa brir amerika abameanga in kulankan uu usoo begsoodo maadaama uu xanuun sheeganayay halka aruramsey laga yaabo in kulankan uu seego maadaama uu canigu dhashay sidaas darteeda bernardo leno ayaa safan doona kulankiisa koowaad ee brimer leaga maadaama petejek uu dhaawac dhanka muruga kaga maqnaan doono kooxda arsenaal haddaba ciyaartan bareejo inay ku dhammaan doontaan la saadaaliyey qeybta b b c da marka la fiiriyo fulham ayaa badisay saddex ka mid a soddon kulan oo ay arsenal wajahday lix jeer ayey bareejo galeen koow iyo labaatan jeerna waa laga badiyey markamarka la fiiriyo kooxaha kale ee kulankooda arsenal uga daran laba kun iyo labay toban ayaa ugu dambeysay inay guul gaaraan kooxda arsenal markay la ciyaarayaan arsenal ayaa badisay laba labadii kulan ee ugu dambeysay premier league ay ku soo ciyaartay garoonka layirahdo craveine cottage labadaasina waxa ay dhaceen laba kun saddex iyo tobankii sidoo kale kooxda kubadda cagta ee gannars ayaa hadda rabta kulankii lixaad oo xiriira premier league inay badiyaan hal xil ciyaareed gudahooda ayy taasi dhici doontaan markii ugu horreysay tan iyo bishii august ilaa octoobar labakun lix i tobansidoo kale waxay shaqaysan karaan saddex kulan oo bannaanka ah markii ugu horeysay laba sano kadib sidoo kale arsenaal onda arsenaal ayaa shaqeysan karta saddex kulan oo abeey banaanka guul ay gaaraan markii ugu horeysay arsenaal ayaa sidoo kale rajeynaysa in kulankii saddexaad oo xiriira shabaqeeda ay guul ka ilaashadaan unai emry ayaa rajeynaya inuu isbeddel fiican kooxda uu ku sameeyo kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha a ganrs rajeynayso in ciyaartan ay hanato sothampton ayaa soo dhaweyn doonta chelseaga ciyaar ka dhici doonta garoonka stimaria plus ayaa la ciyaar arsenal waxay soo gelaysaa haddii aan saacadeed inla wadaago kulankaas wuxuu soo geli doonaa saacad du dhankeena maanta markay tahay sideed saac iyo bar ayaa la daaban doonaa kulanka udhexeeya arsenal iyo kooxda kubadda cagta e waa sideed saac an ehay siddeed saac ayay soo geli doontaa ciyaartan e, fulham iyo kooxda kubadda cagta ee arsenal waana kulan iska heer dhexe marka la fiiriyo loolanka ka dhexeeya labada kooxoodba sodhantoon saddexdeeda ciyaar yahaan alex macarth riam bedna e, iyo moxamed lones ayaa kusoo laabtay tobabarka kuwaas oo dhaawacyo kaga maqnaa kooxdooda xidiga layidhaahdo shailong ayaa sidoo kale dhaawacii uu qabay la rajeynayaa inuu kasoo bogsoodo chelsea ayaa markii ugu horeysay rabtay inay ragareysato kadib guushii ay gaareen erubliaga iyo horyaalka brmerleaga guula kaloo xiriira hazad ingola keenti jorginho dhammaantood waxaa la rajeynayaa inay kusoo laabtaan safka jhelsea maadaama kulanka erub league lana siiyey bedro ayaa kusoo laabtay dhaawac dhanka garabka uu qabay kaasnoosna la heli karo muhiimn ah kooxda kubadda cagta ee chelsea ciyaartan bluc aowaa sodhamton in laba gooli gool ay ku badin doontaan la saadaaliyey b b c da eh, balse wax walbou isbadeli karaan natiijahaan ciyaartan sodhampton waxaa laga adkaaday lix jeer oo helsea wajahday tartamadoo dhan waa lixdii kulan ugu dabsay sidoo kale waala tumay sadex jeer o jelsea ciyaareedkii hore la dheeleen mar sadex laba looga adkaaday ciyaartii horyaalka marna laba gool io eer sidoo kale odhampton ayaa ja halwaa ko i toban kulan oo xiriira chelsea st maris kula ciyaartay e, remer leaga sideed jeerlaga badiyay labana barjaleen marka guulda ma gaarinba kooxda kubadda cagta chelseaa ayaa badisay sagaal kulan waxaa laga adkaaday hal jeer afar i toban kulan oo primer league ugu dambeysay sidoo kale toddoba ka mid a shan iyo toban kulan oo jelse waa shan iy toban gool oo chelsea toddoba ka mid a shan iy toban gool oo bluuce ay dhalisay waxaay yimaadeen shan iyo tobanka daqiiqee ugu dambeeya ciyaarta keliya waxaa laga dhaliyay hal gool oo abee ah waana rikoorkooda ugu fiican marka la fiiriyo kooxda mansity eay la wadaagayaan tababare mauricio saare ayaa noqon kara tababari lixaad ee ambitankiis si wata sideedda kulan ee ugu horreyso horiyaalka bremier leaga oliver jeirow ayaa dhaliyey shan gool afar kulan oo uu wajahay sothampton tartamadoo dhan haddii uu ciyaaro kulankan jeirow ayaa safan doona kulankiisa labo boqolaad ee premier leaga kooxii uu soo maray ay arsenal ku jirto n kulankaas wuxuu soo geli doonaa toban saac iyo shan iyo toban daqiiqo galabta ayaa la ciyaari doonaa kulanka weyn markaan liverpool iyo mancity ayaanu gudagelaynaa ciyaartan waxay soo gelaysaa caaba labaiyo toban saac iyo bar xilliga geeska africa xiliga soomaaliya ayaa la daaban doonaa labaiyo toban saaca iyo bar garoonka amvil ay ka dhici doontaa ciyaarta liverpool kubad sameeyaheeda nabikete ayaa laga yaabaa ciyaartan inuu diyaar u noqdo maadaama arbacadii laga saaray kulankii udhexeeyey nabule iyo kooxda kubadda cagta ee liverpool aadam lalaana ayaa ku soo laabtay tobabarka kooxdiisa balse alex oxeley chamberliin ayaa muddo ka maqnaan doona kooxda mancity ciyaaryahankeeda kevin de burina iyo benjamin mendi ayaa labadoodiba tobabarka ku soo laabteen ilkay gundugan ayaa wajihi doona xaalad sooro tijaabo muruqa uu qabay darteeda halka xidiga layihahdo fabian delh uu kulankan uu ka maqnaan doono labada tababare bay ciyaarta ka horay hadleen tababaraha kooxda kubadda cagta ee city bebguardiola waa calob ayaa yidhi ani uma maleeyo in wax dareenay lahaan doonto natiijooyinkii kulamada ugu dambeeyay maan city mar walba way adag tahay xitaa haddii aan uga adkaano saddex iyo eber champions leaga iyo afar iyo saddex ciyaartii kale ee kusii horreysay iyo kulamo waxaase ka horreeyay uu yidhi kulan afar iyo hal ku dhammaaday sidaas darteeda mar walba waan ka taxadiri doonaa kulankan iyo goolash ka imaan doonaan tobabara kooxda citybab guardiol wuxuu yidhi liverpool wax badan ayy kooxaha garacday keliya ma ahan mu yiri liverpool waa mid ka mid ah kooxaha ugu weyna ingiriiska waxaan isku dayi doonaa ugu yaraan inaan ka xirano xayndaabkeena clob ilaa io hadda wuxuu leeyahay tayo kaduwa waa tayo tayadiisii gaarka aan ku aqaanay ayuuyihi waana macalin spirit badan oo inta badan hantiya qulubta ciyaartooyda ayuu yidri ciyaartan hal iyo hal inay ku dhammaan doontaan la saadaaliyay qeybta beeka b b c da liverpool lagama badin toddobaiyo toban kulan oo gurigeeda ay kula dheeshay mancity tartamada oo dhan labaiy toban jeer ay liverpool badisay shan jeerna bareejay galeen sidoo so kale labadani kooxood markii ugu dambeysay ay e garoonka anvil city ku badiso laba goolay goolay ku dhammaatay waxaanay ahayd laba kun iyo saddexdii sidoo so kale kooxda kubadda cagta ee man city ayaa laga adkaan karaa markii afaraad hal kooxood iyagoo wajahaya hal sano gudihiisa waxaana ugu dambeysay kun sagaal boqol iyo soddon iyo lixdii kadib kooxa layihaahdo griamsbyiyo kooxda tottnham <toms> kaaqi ciyaareedkii lasoo dhaafay labadii horyaal labatban goola laiska dhaliyey liverpool ciyaartii hore afar iyo <on>. saddexa ku badiyeen kulankii horena siti ayaa shan iyo <-tıro> ebr ku badisay liverpool ayaa ambitin ah afar iyo labaatan kulan oo garoonkeeda ay ku dheeshay waana markoodii ugu fiicnaan rikoorkan ay horyaalka wadaan kooxda kubadda cagta liverpool markii ugu dambeysay ay amvil guuldare ku qaabilaanna laba kun odoba banbishii abril kooxda palec ayaa kaga badisay waxay noqon kartaa guushii shanaad oo xiriira oo ay gurigoodi ku gaaraan markii ugu horres tan iyo bishii january ilaa abril lbakun afari tobankii marna lagama badin saddex io toban kulan oo ay gurigooda ku wajaheen kooxaha lixda ee horyaalka tan iyo hal gooli abr guuldaradii manchester ay kala kulmeen bishii january laba kun lixio tobanki reids ayaa barbareyn karta rikoorkeeda dagaalka wandheee sagaalka kulan oo xiriira in shabaqa goola laga ilaashto tan iyo novembar laba kun io lidi ilaa february labakun iyotodobadii ayy mar sidaas sameeyeen sidoo kale horyaalka marka la fiiriyo anvil todobo boqol iyo konton iyokow daqiiqo ayey liverpool ku qaadan kartaa goolasha kooxdeeda waane ay dhaliso tan iyo markii afar iyo hal ay westam kaga badiyeen bishii february moxamed saalax ayaa dhaliyey afar iyo toban gool lix iyo toban kulan oo uu amvil ku dheelay saalax ayaa dhaliyey saddex gool sidoo kale sameeyey wax ka badan caawinaad na saddexdii kulan ee ugu dambeysay uu mansitii wajahay dhanka city haddii aan fierino waxaa laga adkaaday waa city ayaa keliya laga adkaaday shan iyo labaatan kulan ooay banaanka kusoo dheeshay hal jeera laga adkaaday waana ciyaartii afar io saddexda ku dhamaatay anvil ee liverpool ay la ciyaareen labaatan kulan waa ay badiyeen afarna bareeje galeen tanii markii xii ciyaareedkii lasoo dhaafay sheekada laga soo bilaabo city ayaa badisay todobwaaa shaqaysatay toddoba iy labaatan dhibcood soddon iyo saddex dhibcood iyadoo laga rabay sidaa darteed natiijo fiican ay uguwaardiyoo la shaqaystay halka liverpool afariy toban dhibcood ay shaqeysa waa afariyo toban dhibcood iyadoo laga rabay laba waa afar iy tobandhibcood ay shaqaystay labaiyo toban kulan site ayaa laga dhaliyey ko marka la fiiriyo en koo iyo toban gool ay dhaliyeen qeybta hore ee ciyaarta waana inka badan kooxaa kale bab guardioola ayaa laga adkaaday toddoba kulan oo calob wajahay waa in ka badan inta uu guuldarooyin kala kulmay tababarayaash kale guardiola waa halis marka saddex kul halisay ku noqon doontaa haddii saddex kulan oo xiriira oo bannaanka looga soo badiyo haltoahal mar isagoo kooxdan hogaaminaya rayme starlin ayaa dhaliyey ama caabiyay gool sddon iyo shan kulan waa soddon i shan gool kulug lahad royaalk tan iyo markii laba kun dtoby tobn laa kun sideed iy toban laga soo bilaabo moxamed saalax ayaa la wadaagaya afartan io lix hurrikane waa soddon iyo lix labadan kooxood waxaa ka dhexeeya kulan weyn caaba ayay soo geli doontaa ciyaartan saacaddu markaay tahay laba iyo toban saac iyo bar dhagaystayaashaan siin doonaa marka